madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu in muddo ah dalka dibadiisa ku maqnaa, waxaana safarkaasi ku wehelinayay marwada madaxweynaha iyo sidoo kale xogayihiisa gaarka ee madaxweynaha, waxaana ku soo dhaweeyay Saaka garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland iyo badi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaana ka warbixiyay safarka madaxweynaha afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciiga Dayr, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waxa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubai. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii 8-aad 2017-ka, magaalada Dubai Abu Dhabi buu tagay, halkaasoo uu ku galay qalliin yar oo fudud. Alxamdulillaah, qalliinkii yaraa waa lagu guuleystay, madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa, isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airport-ka kasoo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogayihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa. Xukuumadda lafteeda waqtigeedii waa gabagabo, marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayay iyo xilkii uu ummaddan ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay waqtiga oo halkiisii kasii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashada inagu soo socotaa 13 November ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ugu habsamida leh ay u qabsoonto. Taasina waxa xukuumadda way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaribi doonaa howlaha doorashada si ay doorasho xor oo xalaali noogu dhacdo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qiimo badan u leh ummadda Soomaaliland, haliyay taariikh badan leh oo qaranka Soomaaliland ku suntan laguna xasuusan doono qiimaha uu qarankan ku leeyahay, ha noqoto halgankii uu qarankan markii uu jabhadaha uu kusoo xoreeyey, ha noqoto waqtigii uu mucaaridka ahaa xisbiga kulmiya oo ahaa mucaaridka hal adag, iyo xilliga ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay dalka ay gacanta ku haysay oo ay ku dhaqaaqday horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Saas daraaddeed madaxweynuhu taariikhda wuxuu ku geli doonaa baal dahaba, waxyaabo badan oo ummaddeenu ay ku xasuusan doonto ayaa madaxweynuhu ka tagi doonaa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.